قروحو هرمرا شقلا هرمودك أجر لي مركي تعا هجنوجو هادان هوشيتنا هجو هجنوجو هادان هوشيتنا هجو waxaanu hambaliyo bogaadeen u dirayaa 22 ka shaqaale ku guuleystay kaalmahan shaqo waxaan rajaynayaa inay shaqadan qaranka loo egmaday inay ka soo bixi doonaan hawshan iyo si daahfurnaan iyo cadaalad ku dhantahay hawshana aad iyo aad hawl u culus bayd alxamdulilaahi rabbil caalamiin si fiican ay noogu dhacday waxaanu hambaliyeenayaa tartamayaasha soo baxay 22 ka position ku guuleystay hay'adda shaqaalaha dawladdu si loo tayeeyo shaqada wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda waxay qaadatay qorshe ah in lagu kabo shaqaale aqoon-yahana oo dawladda looga soo qaado oo ah loogu magac daray TMBs November 2019 waxay hay'adda shaqaaluhu xayeysiisay 26 kaalin shaqo oo ay ugu tala gashay dhalinyarada aqoon-yahanka ee Soomaaliland lab iyo dhadig hablaye inama mudan iyo marwo ay ku tartamaan shaqaalahaas long listkii ku tartamayaasha long listkii la sameeyay liisaskii laga sameeyay diiwaanka daatada shaqaalaha ee loogu tala galay in la kala hufo waxa ka soo baxay sida xeerka shaqaalaha dawladdu dhigayo kaalin kasta waxa ku tartami kara 3 qof marka 67 baa loo soo shortlist gareeyay 67 kaas imtixaan waraysi iyo qoraal qaybaha kala duwan la mariyay iyadoo oo la sameeyay guddi panel ah oo ka kooban wasaaradaha loo qaadayo wasaaradda tamarta wasaaradda cadaaladda wasaaradda shaqagelinta wasaaradda qorsheynta wasaaradda gaashaandhigga hay'adda shaqaalaha dawladda maxadka shaqaalaha dawladda wasaaradda maaliyadda goobjoog ka ahayd iyo xubin ka socota mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee bangiga adduunka dhammaan xubnahaas oo panelka ah goobjoog ah oo loo dhaariyay inay si cadaalad oo alla ka cabsi loo daahfuraana tartanka ugu kala saaraan dhalinyarada aqoon-yahanka waxaanu ku kabnay aqoon-yahan khabiir caalamiya Siman oo isaguna hawsha ka caawinay qaybta farsamada ugu dambeyn waxaanu maanta halkan ku shaacinaynaa kaalmaha shaqo tirada lagu guuleystay iyo tirada cid ku guuleysatay aanu weynay iyo tirada cidii ku soo baxday ay ka cudur daaratay ee cid buuxisana la waayay kuwii ku soo xigay ee dib u xayeysiin la gelinayo waxaanay ku bilaabayaan sidan Farax Usmaan Jaamac waxa loo qaatay madaxa qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee hay'adda shaqaalaha dawladda 2 Ali Abdullahi Abdurrahman waxa loo qaatay network and system administrator maamule habka networka iyo systemka maxadka shaqaalaha dawladda 3 Abdurrahman Hirad Jaamac waxa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska 4 Eid Sheikh Mohamed Sagal waxa loo qaatay madaxa siyaasadka qorsheynta iyo horumarinta ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska 5 Mukhtaar Abdi Umar waxa loo qaatay madaxa daraasaadka iyo cilmi baarista wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska 6 Abdurrahman Jaamac Ahmed waxa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga ee wasaaradda tamarta iyo macdanta 7 Sharmaarka Mustafa waxa loo qaatay khabiir xagga tamarta oo wasaaradda tamarta iyo macdanta 8 Umul Khayr Ahmed Xaashi waxa loo qaatay khabiir dhinaca macdanta wasaaradda tamarta iyo macdanta Khadan Maxamed Maxamuud waxa loo qaatay madaxa xuduudda shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo macdanta 10 Maxamed Cabdullaahi Bashiir waxa loo qaatay khabiir dhinaca isgaarsiinta wasaaradda tamarta iyo macdanta 11 Cabdirasaaq Ali Cilmi waxa loo qaatay madaxa qiimeynta iyo dabagalka wasaaradda cadaaladda 12 Axmed Maxamed Xasan waxa loo qaatay madaxa ICT-da Ministry of Justice wasaaradda cadaaladda 13 Ubax Ciise Cilmi waxa loo qaatay madaxa xuduudda shaqaalaha iyo horumarintooda wasaaradda cadaaladda 14 Hoodo Cabdiraxmaan Xuseen waxa loo qaatay madaxa arkiifyada iyo xog ururinta iyo maamulkeeda iyo habeynteeda wasaaradda cadaaladda Maxamed Cawil Xaashi oo number 15 waxa loo qaatay agaasimaha hanti dhowraha gudaha ee wasaaradda difaaca 16
cabdirasaaq maxamed siciid waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga wasaaradda difaaca 17 cabdilaahi cabdi cabdilaahi waxaa loo qaatay madaxa soo iibsiga iyo adeega wasaaradda difaaca 18 ayaan yaasiin jaamac waxaa loo qaatay khabiir dhinaca wargaarsiinta wasaaradda difaaca number 19 foosiye cumar maxamed waxa weeye madaxa xiriirka dadweynaha iyo communicationka public relations and communication officer wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka lambar 20 axmed jaamac aadan demographic specialist madaxa xog ururinta iyo daraasaadka iyo statisticska wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka insha Allah taala 20 kaas position kaalmaha xubnahaas ku guuleystay oo hambalyeynayna 6 kaalin shaqo ee haray oo ay suurtagali wadeen ku soo baxaan cid buuxisa positionadaasi gadaal baanu ka soo xayeysiinaynaa waxaanu ku soo daraynaa wasaaradaha iyo hay'adaha dambe dib loo qiimeynayo si loogu qaado shaqooyin kuwan la mid ah oo dhawaan aanu soo dari doono dibna fursad ugu siin doono dhalinyarada aqoon-yahanka inay ka faa'iideystaan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo 3 qof ee iskugu soo haray booska aan u tartamayay shaqada aan ku xareynay 1,700 qof inankii calaf ku lahaa baan helay waana ugu hambalyeynaya waa qof iyo aqoontii kartidii xirfadii iyo khibradii mahadeedana waxa iska leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ex wasiir gudoomiye Farxaan Aadan Haybe oo hirgeliyay nidaamkan shaqo ee daahfuran qaran wuxuu